ogtiin in maanta suuri waata xafadad aadka iyo aad baan qiimaha qabaa ee ay ku nidaamayaan garkii aan guddoomiyaha u ahaa toosinta iyo xisbiga kulmiye waxaa ka saaranjeemalan guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse fiix cabdi musharaxa xisbiga hogaanka xisbiga kulmiye golaha wasiirada oo xataa ugu horeeyo magaalada madaxweynaha dowladda soomaaliland magaalada xafladeedii aad ka soo qayb gashay waalla waad mahadsantahay madgo dhammaan haweenka salaadiinta iyo uqaasha saxaafadda madaxa bannaan ciidamada qaalibka sidaa ee heega koowaad dalkeenna hooyo oo mar walba iyo nabadgelyada iyo kalsooni aan ugu fadhino kuraasi aynu fadhinay dhammaantiinta madasha ku sugan waxaan ugu salaamayaa salaadta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu runtii waa waqti dambe in badan baa la fadhiyey waa soo koobayaa kelmada ayga anigoo dhowr qodob ku soo koobi doona inaan intaana gelin qurbadda waxaan bulshooyinka soomaalilan meel kastoo joogta u cadaynayaa anigoo ah aasaasii xisigii wadani anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad anigoo ka mid ah xubnaha hogaanka xisbiga anigoo ka mid ah golaha dhexe inaan maanta halkan bulshada reer soomaalilan u cadeeyo inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xubinnimadii xisbiga wadaniba taasoo mucadkaana u celinayo guddoomiyaha maxakamadda iyo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo marka xisbiga wadan uu ila yimiday inay istiqaalada adiga guddoomiye ku-xigeenka waxay ka naga qaadeen ay u sheegeen caddeeyo inaan xilkan naga qaadi karin ilaa sifuna sharcigaada soo maro ah isha weyne xisbigu qabsado halkaana xilkana naga qaado guddoomiyaha iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayaa sida uu sharciga dadka u ilaaliyey waxay guddoomiyadu ku nahay aynu kala dambaynta ku leenahayna waa sharciga runtii laba kelmadood oo qur-aan odhanayaa midna waxa weeye garabka toosinta midna waxa weeye kulmiyo oo maanta ku soo biiray halka waxaad ku arkaysaa boorkii ka dambeeya lameedkii iyo aasaasayaashii xisbigii wadani aanu ka dhignay oo runtii ay kulmiyadku iyo wada garanayaan inta halkaas uu koob ka muqdayntay inay tahay halbowlihii ama lafdhabarkii xisbigii wadani aanu ka dhignay maalintii shirka ambassador lagu qabtay xisibkii lagu baabiyey jiritaankii dimuqraadiyadda iyo xisbigii uu dhaliba runtii waxaad garan doontaan inta halkaa ku sawiran iyo inta gobollada joogta iyo inta qubaha joogta waxaynu arki doonaa wixii caawa ka dambeeya xafladaha ka dhici doona wadamada dibadda oo ay ugu horeyso austareeliya ay ugu horeyn doonto xafladooda halin daba qabsanayaan waxaan halka farin uga tagayaa dhammaan taageerayaashayda kuwii dabadda iyo kuwa gudahaba in maanta laga bilaabo aan qur-aan ku gaadhay inaanu la midowno xisbiga kulmiye ee talada lumada dadku waxay isweydiinayaan axmed muumin seedoo la garanayo hadalladii iyo culayskii iyo dibtii iyo dagaalkii aanu kulmiye kula jiray iyo maanta oo ay taariikhdu xusayso inaanu la midowna xisbiga kulmiye talo maxaa kalifay taasoo qur-aankeeda dadka ka qancinayaa muddo afar bilooda garabka toosinta dabadii joogeen waxaad hadalla ka maqli jirtee garabka toosintaa laba kala jabay garabkii toosinta saansa guddoomiyiiba iyo garabkii toosinta waxaasoo dhan waxay ahayd waxaanu afartaa bilood fiirsanaynay halkaan masayrka ummadda aanu ku aamini lahayn oo aanu mar walba afkaartayadu ay ku ahayd inaanu ku kala duwanaano si aan ugu midayno afkaartayada iyo hadafkayada mar walba taas ayaanu isku haynay maantana waxa ilaahay mahadiya garabkii toosinta iyo cadaaladii aan guddoomiyaha u ahaa iyo kuwa dhammaystiran oo ayna cidna iga maqayn inaanu maanta halka garabkaygu ay halka ku wadataanihiin oo aan ku-aan kuna wada qaadanay oo geesinabe inaanu ku biirno xisbiga kulmiye haddaba maxaan ugu daran xisbiga kulmiye
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.